mid ka mid ah beelaha deegaanada Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku soo gabagabeeyay shirweynaha beesha u socday muddo ku siman bil kaas oo gol lahaayeen ka tashiga aayaha mustaqbalka iyo masiirka ummadda gaar ahaan dhanka nabadgelyada wada noolaanshiyaha bulshada wadajirka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda iyo dib u dhiska dalka isu imaatinka maanta lagu soo gabagabeeyay shirweynaha beesha ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka siyaasiyiinta aqoon-yahanada haweenka iyo dhalinyarada beesha iyadoo oona si qoto dheer loo gurfeeyay warmurtiyeedka laga soo saari lahaa markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka oo ka kooban 8 qodob Prof Cabdullaahi Sheekh Shaafici oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii madasha bayaanku wuxuu taagan yahay arrimahan hoos ku qoran midnimada iyo wadajirka beesha meel kasta oo ay dunida ka joogaan una midoobaan wanaagga iyo horumarinta danta caamka ah iskuna kaashadaan khayrka marxaladihii hore ee wada tashiga lagu soo qabtay kulamo fara badan oo iyo xiriiro dal iyo dibadba ah waxaa la gaaray iscafin iyo gacmaha in la isqabsado lana dejiyo qorshayaal u adeegaya danta bulshada oo ah mas'uuliyad wadareed qodobka saddexaad beeshu waxay nabad iyo wadajir iyo wada noolaansho u baaqaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan walaalaha reer Jubbaland qodobka afraad beeshu waxay caddaynaysaa inaanay matalaad ku lahayn labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kale beeshu waxay cadaalad darro u aragtaa in muddo 20 sano ka badan kuraasta baarlamaanka ee xukuumadda wadaniga ka dhaxaysa ay beelo gaar ah haystaan ama isa siiyaan isla markaana aanay jirin wax sharci ah ama heshiis ah oo iyaga gooni u yeelaya sidaa darteed dhammaan madaxda beesha xukuumadeed waxaa shirku ugu baaqayaa in dib loo eego arrintaas kor ku xusan beesha weyteeda Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa karaamaynta fikirka iyo aragtida wax dhisaysa waxayna ka soo horjeedaa fikirka ciriiriga ah ee wax lagu dumiyo ama aan horumarka lahayn beesha waxay soo dhaweynaysaa shirkii ka dhacay Nairobi ee ku saabsanaa taageerada musharaxnimada kursiga aqalka sare ee Jubbaland Master Maxamed Axmed Sayid cid kasta oo han siyaasadeed leh waan ku gacan siinaynaa waxaan ballan qaadaynaa inaan shirkaas la mid ah ku qaban doono halkan hadii la yiraahdo Cabdi Cabdullaahi Labaqayd Jubbaland TV